بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين إن شاء الله تعالى درسنا سورة المطففين باللوغ هذا إلى سورة الانشقاق نمات كذوين سورة المطففين وسورة سدات إيا صدح ترتيب القرآن الكريم آياتها دونوا صد إيا اللح علماء أنت بدن وحيله سورة دوام لكن علماء وحيله ومدني وبالله هذا مركل أحكام بيكون شيء جثة بالله هذا مرك أحكام في أمورها بالسدنة سورة ده مدني قال له يقانا وحلو بدن يعني سورة دمك تاي بالله بدن بسم الله الرحمن الرحيم ويل هوك بأسقنا ذي للمطففين كوا نقصامية الذين مطففين إذا اكتالوا markay kimaysanayaan cala naasi dadka kamaysanayaan yasoofuna ka dhamaystirto oo koofsada wiida kaaluhu markay dadka u miisayaan awazanuhum ama ay u wasnayaan yuxsiruna dadka khasaariya ala yadunu mawani ummalaynin ulaiika kuwaasi annahum iyaga mabcuusuna in la soo bixin doono miyaanay ku tala gashanay li yawmin fi yawmin yawm dhaxdi aliimin oo weyn oo waxa dhaxdiisa dhaca yawmku aadim ku yahay يوم ما علم وي يقوم الناس ضدك أي ساجيان لرب العالمين عالمين رب هذا أي سر تاجيان الله وحده وحاء أيان درا وطفف كوي وحيرية أو وح نقصامية ضدك مركي كم إنسان أيان ويكوف سنة ويكرر ما يسران مركي أمي سيانا ويخسارين ضدك بالمثل ويل وين بيك كم إنسان ضدك ويل يرنا ويقومي روحنا مؤجة هذا بابلي ذا سوكله lowska iyo dadka gada wiilasha lowska gada daasada intay warqad gudheeda ku ridaan oo ay kor soo qaadaan ee halka ku meeshayaan oo dadka ugu meeshay dadka qaad waxa halkii kafada la saaray raashinka lagu shubayo hoosta timir kaga dhajin ama xayid kaga dhajin baad halkii dad waxa halkii markay meeshayaan bahasha markay kamaysanayaan hoos u godi daasada salka hoosay hoos u yubaya marka dadkaas waa ayaan daran yihiin miyaani ku tala gashaneen inuu Alla soo bixin doono la xisaabtami doono oo Alla hortiisa u istaagi doono dadkaasi marku tago waa mas'ala cajiib ah iska jir waylun hoog ba usugnaade lil mutaffifina kuwa wax yareeya alladina kuwa idagtaalu markay kamaysanayaan calanaasi dadka yastawfuna ka dhamaystirta oo ka ofsada wayda kaaluhu markay ummiisi awazanuhum ama ay u wazni yuxsiruna dadka khasaariya kuwaas hoogle bal dadka galacsadayaalka waa cajiib ala yadun miyaanay u maleeyneen ulaiika kuwaas oo ayna ku tala gashaneen annahum iyaga mabcuusuna in la soo bixin doono li yawmin fi yawmin yawm dhaxdi aliimin oo weyn yawmku wuxuu ku weyn yahay waxa dhaxdiisa dhaca yawma maalin yaquumun naasu dadku ay saagi li rabbil caalamiina caalamiinta rabbigeeda dartii ay isu soo taagayaan maxkamada la keenay kalla sidaas ma ahe inna kitab al-fujjar faajirin ta kitab koodo la fi sijinin mel sijin leedaba ku sugan yahay kuma adraka maxaa ku ogeysiyay ma sijinu sijin waxa leeyda kitabu makanu kitabi sijinku waa mel kitabu makanu kitabi kitab meeshi way marquumun oo la qoray raqmiga waxa leeyda qoraalka xarafka ay la jeexteexo saa loo jeexteexo waylun hoog ba usugnaaday يومئذ مالنت للمكذبين كو بينيه حق بينيه الذين كو يكذبون بيني بيوم الدين مالنت حساب المرنت وما يكذب ما بينيه به يوم الدين كا الا كل معتد كو حد غدب دمانت موياني اثيم او دمبيله اذا تطلى مركي لو دول اقريو عليه دشيس اياتنا ايدها ايغا قال و هو دحي هي اساطير الاولين كو هو رشيك برليدود فاجر كوا على إذا نك معصية لها فعل كيس ودن وذا معصية هي كتاب كيس كتاب كأي فاجرين تو مقعود كقرية سجين بالجين سجين كاسنة وكتاب كود ميل في قف كتاب كيس وح وحلاج القرى هالكاس الله صور دقيا كتاب أول جي بابا إنوين روح ذا هالكاس الله جين بالي بركة سجين كعلم ذو حديث الله ما هي صحيحه قلي وحيليهن wa meel toddobada sanamada ugu hooseysa qoliyona waxay leeyihiin waa meel salaxa adu si kastaba haate waa meel sijinku xabsi oo kala
marka kitaabkii lagu qoray ee magacyadoodu ku qoraayeen iyo kii acmaashoodu lagu qoray halkaas la dhigay ruuxdoodan halkaas la dhigay ee ninkii elu naarka ah markii naftu ka baxayso malakumud ba halkaan iman malaa'ikatu cadaabkiina halkaas ay fadhiyaan markaas wuxuu dhihi malakumud ku naf yahay xumi soo bax ilaah cadeysan soo bax jirkay ku kala yaaco ya allah baa looga siibi marka waxa lagu wareejin malaa'ikatu cadaabki samada loola kici samadi baa diidi ruuxan u rayo maxay ahaydo dib baa loo soo celin jasadkiisa baa lagu soo celin su'aashigu marka la kulmayaa iyo ciqaabtiya wixii kadibna waxa laga in ruuxdiisa sijiinkaas la geeyay kalla laysa kama yadhunnun say umalaynayaan ma ahe inna kitabal fujjari faajirinta kitaabkooda laga qoray la fi sijiinin meesha sijiin xabsi sijiin la yiraahdo ku jira oo la dhigay kuma adraaka maxaa ku ogeysay ma sijiin maada suwa tahwiil balay wax weyn ba sida loola hadlaa kuma adraaka maxaa ku ma sijiin sijiin wuxuu yahay kitaabun makaanu kitaabun way waa kitaab meeshi kitaabkaas oo marquumun la qoray raqmigu waxa weeye rabka qalinka ama aha waa ka xarad ah waxa ku qoran oo xaridin waligi baabaayne waylun hoog ba usugnaaday yawma idin maalinta lil mukadhibina kuwi beeniyay alladina kuwa yukadhibuna binay bi yawmiddin maalinta is abaal marinta uma yukadhibu ma beeniyo bihi yawmka illa kullu mu'tadin ku xad gudbay kulligi mooye asimin oo dambiila dambiilnimadiisa waxaa kamida idaa tutula calayhi markii lagu dul aqriyo ayatuna ayadaha ayaga markii lagu dul aqriyo qaala wuxuu dhihi hiya asadirul awwalin wa kuwi hore sheekha baraleydoodi bandi hada hadal way joogtaa ugu dad ba quraanka markaa u daliisad war naga daa waxan wahaabi baa tahay wahaagu ba quraanka iyo xadiidka daliishade wax kala noolay ma sheekha bal baba saajidi way toog way taagantahay hada kala sida ma aha iyagu sheegeen bal raana waxa mirdhiyay miridka sooma taqaanid daxalka u yeelay cala quluubim qalbigooda ma sheegi kaano ah yagsibuna kuwa kasbada kalla sida ay sheegeen ma inhum iyagu arabbihim rabbigood yawmaydin maalinta la maxjuubuna waa laga xijaabi marka muuminiintu ay daawanayaan thumma innahum iyagu la saalul jahiimi jahiimay galayaan thumma yuqalu lahum waxaa loo dhihi hada kanu alladhi ki weeye kuntum adahaydeen tukadibuna bihi kuwa beeni qolada iyaga ah ee qur'aanka aan dhageysanaynin qalbigoodii baa mirdhay koonfurtu daxal bay yidhaahdeen mirdhka daxal bay yidhaahdeen waxaa weeye nabigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam ninku markuu dambi sameeyo qalbigiisa nukto barba ku dhalan haduu dambigu ku sii wado marka dambi weeda madoobaan qalbigi marka waxba geli maayaan markuu nuktadii hore ku dhalato haduu toobo keeno waa la sifayno waa la soofayno saafi buu soo baxaya marka midhidka dambiga ka dhashay yaa qalbigooda dusha ka saaran wixii ay kasbadeen ee dambi ahaa darti maalinta iyadana alla way ka xijaaban yihiin waxaa la yiri allah subhanahu wa ta'ala xijaabka intuu iska qaado markay dadku arkaan yaa gaalada laga xijaabi marka hadana jahannamay gelayaan markaasaa la dhihi waatantay taad beeni jirteene aakhiri iyo jahannamay isla xisaabta ma jiro waatana ka warrama maalintaa dambi maxay u tahay xaqiiqadii baa arkayne indhahoodu maalinta way fiiqan yihiin kalla sida iyagu ay moodeen ma ahe bal raana waxaa mirdhiyay calaa quluubim qalbigooda dushiisa maa sheegi kaana yagsibuna kuwa kasbada oo hal dambi a markay sameeyaanba qalbiga qeyb baa ka madoobaan kallaa innahum iyagu can rabbihim rabbigood yowma idin maalintaa la maxjuubuuna waa laga xijaabi uma innahum iyagu la saalul jaxiimi jaxiimay gelayaan uma yuqaalu lahum waxaa loo dhihi haadaa kanu alladii kii weeye kuntum adahaydeen tukadibuuna bihi kuwa beeniya kallaa xaq waxaa ah ina kitaab alabraari muxsiniinta kitaabkoodu la fii ciliyiina meel sare oo ciliyiin la yidhaahbu ku jiraa wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa ciliyuuna ciliyuun wuxuu yahay kitaabun makaanu kitaabin kitaab makaankii weeye marquumun la qoray yashaduhu waxaa xaadir ahoo goobjoog ka ah almuqarabuuna malaa'igtii muqarabuunta ahayd ina alabraara baariyaalku la fii naciimin nicmay ku jiraan cala alaraa'iki sariira dushood bay ku sugan yihiin yanduruuna way eegayaan nicmada alla siiya bay eegayaan tacrifu waxaad ka garan fii wujuuhin wajiyaalkooda nadrata naciimi barwaaqada quruxdeeda iyo nuurkeedaad ka garan yusqawna waxaa laga waraabin min raxiiqin khamri saafi ah makhtuumin lagu daboolay
oo iyaga hortood aan daboolka laga qaadin khitaamuhu daboolkiisana misku weeyo misku baa dusha laga saari waxa kale oo khitaamuhu misku lagu fasiray khitaamuhu inta uu dambeeyay salka gufarme ah waa miski wafi dalika arrinka falyatanafasaha u tartamaan amu tanafasuna kuwa tartamay Allah subhanahu wa ta'ala haq waxa baarriyalku waxa weeyin kuwa waajibka la yimaada sunnahana la yimaada haram iyo karaahan aan la imanin abraartu waa kuwa ciliyiin kitab koodu wuxuu yaala ciliyiin buu yaala kitabkii magacyadu ku qaraa iyo amalkii laga qoray halkaas uu yaala ruuxdoodan halkaas aan lagayn oo markii naftu ka baxdo waxa la dhihi naf yahay fiican soo bax Allah raali ka u soo bax markay soo baxdo qofka muuminkii markii sakaraadku aad u xusuusan mahay inka soo xanuun badan yahay malaa'ikatu raxmadi bi halkaa jooto kafankay hays markii sida ayaa lagu wareejiyay nafti samada ay u kici meel sare geeyeen malaa'ig waliba way soo dhaweeyeen ruuxan u fiicana kadibna ruuxdiisi iyo jasadkiisi baa la isu keenay iyo halkaa su'aashay ka bixi mar rabbuka wama diinuka markuu su'aashay ka baxo ruuxda ciliyinkiisa lageeyo waa barzakh ana khariya dunahay halkaas uu iskaga raaxaysan jasadkiisina wali xidid buu la leeyahay galba loo sameeyin oo raaxada ku dareemo markaas uu arshiga agtiisa uu iskaga raaxaysanaya waa Allah wuxuu leeyahay kalla haq waxa ah inna kitaabal abraari muhsininta kitaabkoodu la fi ciliyina meel ciliyin la yiraahdo oo saru ku sugan yahay wama adraaka maxaa ku ogeysiyo maxaa ka ogtahay ma ciliyin ciliyin wuxuu yahay kitaabun makaanu kitaabin kitaab makaanki way marquumun oo la qoray yashaduhu waxa goobjoog ka ah qoraalka iyo meesha marka la geynayo al muqarrabuna malaa'ikati muqarrabuuntu inda allahi ahay inna al abraara baariyalku la fi naciimin nicmooyin bay ku sugan yihiin maalinta qiyaame calal araa'iki sariira durtood bay ku sugan yihiin ariikada waxa la yiraah guriga sharaxaad ee wax walba lagu sameeyay sariirta la dhiga ariika la yiraah yanzuruna ma udiya allah wixii la siiyay barwaaqo ah yay eegayaan indhaha ku haya taariifu waxaad ka garan fi wujuhin wajiyalkooda nadwad han naciimi nicmada barwaaqadeed ruux markuu nicmaysan yahay wajigiisa si qurux badan buu noqonayaa yusqawna waxaa laga waraabin mid raxiiqin khamri saafi ah maqtuumin la daboolay khitaamuhu daboolkiisana miskun weeyo miskiba afka laga saaray isaga horti wax dabool ka qaadi male wa fi dhalika arinta qiimaha badan falee tanaafasa u tartamaan almutanaafisuna kuwa tartamaya waxa weey tartanku waxa weey in la isgarab ordoma ah yaan masaajidka laga hortagin yaan quraanka laga aqri ogaanin yaan saliga nabiga laga badinin weli tartanku waa sida waa inaad qof waliba meeshu joogo wixii alla kulaha uu la yimaado way wa mizaajuhu rahiqa badhiisu min tasniimin laag tasniima la yira ya badhiisi laga soo qaaday aynan ayn weeye sharab ay ka cabi biha minaha xageeda al muqarrabuna muqarrabuntu ay ka cabi muqarrabuntu wa muqarrabun ila allah wa dadka mu'mininta waa kuwa sheegaynayo waa kuwa waajib oo dhan la yimaada sunno oo dhan la yimaada xumaan aan qaban hata karaahada aan qaban way muqarrabunta maalintaas laagta tasniima la yiraahdo khamriga raxiiq ee saafiga laagta badhax laga soo qaaday baa loogu dari waa cayn ay muqarrabintu ka cabayaan way wa mizaajuhu raxiiqa badhixiisu kaainun min tasniima laagta magaceeda tasniima la yiraahdo ahaday aynan laag weeyo iyo sharabu ay ka cabayaan biha laagta xageeda al muqarrabuna muqarrabintii inna alladina kuwa ajramu dambabay kaanu waxay ahaayeen min alladina kuwa aamanu mu'minoobay yadhakuuna kuwa quqosolo ku maadeysta wayda marubihi markay maraan yataqamazuna way xamanayaan way ceebaynayaan inta isha saa ku yidhaahdeen waydan qalabu markay u gadoomaan dambiilayaashaasi ilaali mireerkoodina in qalabu u gado fakiin iyagoo faraxsan dacaayada iyo cayda mu'mininta ay ku sameeyaan iyagoo ku faraxsan wayda ra'uuhum kuwa dambiilayaasha mu'mininta markay arkaan qaaru waxay dhihi haawla in haawlaay kuwaasi la daaluna kuwa lumay way mu'miniinta bisaa ku dhihin wama ursilu loomana dirin xaafidiina inay dul meeraan oo ilaaliyaan calayhim oo amaashooda soo xisaabaan looma dirin Allah subhanahu wa ta'ala wuxuu leeyahay dambiilayaashu mu'miniinta ku qosolayaan oo ku maadeysan min alladiina waxay ku tacluudaa yadhakuunada dambe iyay ku qosolayaan markay mu'miniinta soo maraan ay taqaamazuuna way ceebeyno waxayna ahayn bay ku sheegayaan reerkoodii markay tagaan iyagoo faraxsan ceebti ay ceebeyeen mu'miniinta caayeen iyagoo ku faraxsan oo dad wax weyn qabtay iska dhigaya iyo reerkii tagaya
muuminiinta markay arkaan gaaladu way lunsan yihiin bay dhahay bal waxa meesha fadfadhiye meesha iska fadhiya dhow oo yaa u dirtay oo amalkooda soo tiray koobayay u fiirsado amalkooda ka warbixiya yaa yidhi ciduna ma dhihin way hadana way joogtaa way dad muuminiinta sida ugu ciyaara jira dad dantoodi way oo arkay dadku masaajidka ninku markuu intuu galo oo dukaankiisa intuu soo xiro oo masaajidka juska ku aqrisanay inta salaada ka horaysa qaar baa leh horbo shaqaysa ninkani waa hubaaltaas allah wuxuu leeyahay innal ladina kuwa ajramu dambabay kaanu waxay ahaayeen min alladina kuwa aamanu mu'minayil hakuna kuwa ku qoslo ku maadeysta waydaa maru bihi markay maraana yataqamazuna way ceebaynayaano ishay ku godayaano waxbay ku dhihi waydan qalabu markay u gadoomaan ilaahi mushaarkoodi markay tagaana in qalabu way gadoomi fakiin iyagoo faraxsan oo dad wax weyn qabtay isla waydaa raawhum raada faa'ilkeedu waa gaalada humtun mafcuulkuna waa mu'miniinta idaa raawhum mujrimiintu mu'miniinta markay arkaan qaaluhu waxay dhihi in haawlaay kuwaas la daaloona way lunsan yihiin dantoodii bay ka tagay meesha maxay ka fadfadhiyaan uma ursulu loomana dirin kuwa gaalada calayhi mu'miniinta xaafidiina inay ilaaliyaan acmaashooda ay ka warbixiyaan fal yawma maanta alladiina kuwa aamanu mu'minoobay yaa minal kufaari gaalada yad xakuuna ku maatanay kuwii gaaloobay mu'miniinta ku maadeysan maanta bal waxaa cadaabku ugu waajiba dhow adduunkii baa laga abaalmarinayaa aljazaa'u min jinsi alcamal sidii adduunka mu'miniinta ugu maadeysan jireen yaa maanta iyaga loogu qoslo loogu maadeysan fal yawma maanta alladiina kuwa aamanu mu'minoobay baa min alkufaari gaalada yadxakuuna ku qoslo oo ku maadeysan calal araa'iki sariira dushood bay ku sugan yihiin yanduruuna way eegayaan nicmada alla siiyey bay eegayaan hal suubal kufaaru gaalada miyaa la abaalmariyey maa shaygi kaanu yafcaluuna ay sameeyeen ma laga abaalmariyey de gaalada waxay sameeyeen haa ma laga abaalmariyey way waa istifaam taqriir baa leeyahay soo lagama abaalmarinay waxay sameeyeen markii sidaa loo galay calal araa'iki bay muuminiintu ku sugan yihiin yanduruuna way eegayaan nicmada alla siiyey bay eegayaan hal suubiba ma la abaalmariyey al kufaaru gaaladu markay xaaladu saa noqotay ma sheegi kaanu ahay yafcaluna kuwa falhaa way suuratul inshiqaaq waa suuradii 84 tartiibta quraanka kariimka ah aayadaheeduna waa 25 suuradu makkiyatun way bila khilaaf waa makki suurada makki ma tawakkayn soo sheegnay uu nabigu ninkii doonaya qiyaamada ra'yi al-ayn sidii soo indhaha ku haya ku wirad iyo infidaar iyo inshiqaaq ha aqriyo إذا وقت جي السماء وصمد إن شقت أي دل دل لعده هو أذنت أي أوه جان ستوي دجيسته لربها رب جد دجيسته وحقد وأنا كجر إني الله هذا دجيسته لين بدي ذكرته وإذا وقت جي الأرض أرض المدة لفديه أول بلاريه أو ألقت أي صوتورته ما فيها وحيد نحدا دع وتخلت أي علا نقط جده هذا أمواد كل حتى تبدأ صباحان وأذنت أي دجيسته لربها ربيجاي دغيسته او غاسته وحقت وانا قر حقت ان تسمع ربها اني دغيسته لا تبعثن وهي جوابتي تاسه نقول يا ايها الانسان ودك يوم انك ادق كادح كي عمل كو جيرات عمل دب بدن الى ربك ربك حقيسه ادو اسوخد كدحن عمل دب بدن فملاقيه الله والله كل مين فما من اوتي قف كي لسي كتابه كتابك بيمينه ميدكته لا سيو فسوف مرد ما يحاسب الحسابي حسابا حساب يسيرا وفضل وينقلب وقدوم إلى أهله خير كيس جنة إكوة جنة مسرورا إسقى فرحسن وما من أتي قفك إلى سي كتابه وكتاب كيس وراء ذهره نبر كالغسي فسوف مرضا به يدعو يا ثبورا هلاك وهو إلا أهبره ويسلع وحوق لسعير النار تسعير الليلة محوكم تسعيرا إنه قال كاس كان وحوها في أهله خير كيس مسرورا إسقى فرحسن on qiyaamaba ku talagashayno alaba ka baqaynino iska dheeldeeriya inuu sugdanna wuxuu u maleeynay Allah yahuur ilaallah xaqa la inuu noqonay bay laahay Allah wuxuu leeyahay subhanahu wa ta'ala samada markii la dildilaaciyo oo burburto oo albaab laga furo malaa'igtu ka soo baxdo oo rabbigay dhageysato waana gar ah ma diidi karte ardada markii la fidiyo oo la gilgilo oo waxa la wixii dhexdeeda ku jira ay dibada u soo saarto amwaadaha وتخلد عدلا أي نقطة ويربي جد جيسته وأنا جري مال أنت والإنسان بحين إنسان كيوم
innaka adigu kaadixun xagga Allah u sii socota kadixu waa amal dib badan kaadixu waa dibantahay waa socota xagga rabbiga adu socota waa la kulmi Allah waa la kulmi maalinta dadka marka qaarna waxa la siin kutubtooda midigta laga siin qaarna bidixda laga siin kuwa bidixda laga siin iyo kuwa dhabar waa islaamay waxa laga yaaba intuu diido inuu bidixda ku qaato in gacantiisa inta xagga dambe la mari dabada looga dhiibi xagaasa looga dhiibi muxuu ku mutay halaag buu u yeeri waa weyla waa sabuura tolaay tolaay waa kaleen maanta weyl sabuur kaliya u yeedhina ku badan u yahay saciirana uu gali muxuu ku mutay reerkiisa markuu joogay kama fikireynin aakhira iyo alla kama fikireynin iska faraxsana farax kibir iska boodboodaya wuxuu maleeynaa alla inuuna u tageyn buu maleeynaa alla ya hura ila allah idaa waqtigi as-samaa as-samadu in shaqad ay dildilaacdo oo albaaba meedhan yeelato malaa'iktu ka soo baxdo wa adinad ay dhageysato li rabbiha rabbigad wuxuu qad waana gar inay rabbigeed dhageysate wa idaa waqtigi al-ardu ardada mudda la fidiyo oo la gilgilo oo alqad ay soo tuurto ma fiha wax dhexdeeda wa takhallad ay idlawdo oo amwaadi oo dhan dibada u soo saarto waadinad ay dhageysato ka amar qaadato li rabbiha rabbigan wuxuu qad antas maca li rabbaha inay dhageysatana waa gar ya ayuhal insaanu dadkiyo innaka adigu kaadixun waa dibantahay amal dibaad ku jirtaa ila rabbika rabbiga xaqiisa adoo u sii socda waa qiyaamaha kadhan dib famulaaqihi walla kulmi doonta fama man utiya qofka la siiyo kitabahu kitabkiisa biyamiinihi midigta laga siiyo fasawfa yuhasabu wa la xisaabi xisaaban xisaab yasiiran oo fudud wayanqalibu wuxuu u gadoomi ilaa ahlihi reerkiisii masruuran isagoo faraxsan aisha waxay nabiga ka maqaseen eelu jannuhu bighayri xisaabin bay jannada gelaya marka meeshana waxaa la yidhi waa la xisaabi markaasuu jannada geli kaasi riyaa rasuulullah sawki la yidhi bighayri xisaab baa lagu gali waa maxay dadkan la xisaabi wuxuu yidhi waa xisaabu cardi midan xisaab cardi weeye inta ruuxa amaashiisa loo madhigo ma samaysa ma samaysa waa laga dhaafay waxaa soo dhan kaasa kitaabkiisa loo diimi laakiin man nuuqisha alxisaabu faqad cujiba bunabadi qolkii xisaabta lagu adkeeyo waa la cadaabi oo dadka hortiisa lagula xisaabtamo waa la cadaabi bunabadi wayanqalibu ila ahli masruuran waamaa man utiyo qofka la siiyo kitaabahu waraa dahri dhabarka laga siiyo oo bidixda looga dhibo oo bidixda xagga dambe la marine fasawfa yadcuu wuu yeedhi doonaa sabuuran halaag waa subuura tolo ayay weeye iyo ka dhigantahay way islaa wuxuu gali saciira naarta saciira muxuu ku mutay saciira inuu isagu kaana wuxuu ahaa fiyaali reerkiisa masruuran kii faraxsan oo farxu kibira oon aakhira ka fikiraynin inuu isagu danna wuxuu u malaynayay allah yaxuura ila allah xagga alle inuuna u noqonayn maxkamadda la keenin bala ina rabbahu rabbigii kaana wuxuu ahaa bihi isaga basiiran kii arka hadduu moodayo inuu cillo joogo allihiisu wuu arkayay subhaanahu wa ta'aala waxaan maqlay sheekh reer jigjigaada waxaan maqlay sheekh cabdisalaam buu ahaa yaa saddex era yuuri nin walba meel cidla ku soo khalwe buu yidhi baa leey nin baa soo noqday sheekhow meel cidla buu soo waayay meel walba lumba ila joogu meel cidla buu soo waayay buu yidhi baa leey marka inna rabbahu basira qof walba allihiisa arka kan iska faraxsanay gurigiisa dhex joogay dambiilaha allah unbaa arka kan daacaysanaya cibaadaysana allah unbaa arka bala sidaas ma aha in rabbahu rabbigii kaana wuxuu ahday basiirankii arka bihiisa arka allah wuxuu falaa qsimu waxaan ku dhaaran bisha faqi midabka guduudan ee markay qoraxdu dhacdo jooga walayli habeenkan ku dhaaran iyo wamaa wasaqa wuxuu daboolay habeenku wax badan buu daboolay khalqigo dhan buu daboolay wal qamari dayaxan ku dhaartay idan sasaqa markuu kaamiloobo 14 yahay la tarkabuna waxaad soo maraysaan oo fuulaysaan dabaqan xaalad aan dabaqin bacda dabaqin fama lahum dadka maxaa sugnaadayo laa yuminuuna ayna u rumaynayn wadaa quriya markii lagu dulaqday caleem ku tood alquraanuna laa yasujuuna ayna u sujuuday allah subhanahu wa ta'ala wuxuu ku dhaartay midabka guduudan markay qoraxdu dhacdo waqtiga maghribka midabkaas gudoodeed ilaahay baa inoo muuqanaysa marka isbeddelka dhacaya habeenkii wuxuu daboolay khalqigo dhan habeenka uu daboolay nuur iyo dhalaanba uu daboolay dayux markuu kaamil qodo 14 gaaro xaalada fara badan baad soo maraysaan xaalada fara badan yaad soo maraysaan xaaladda aad naxruurta ahaydeen tii dacwadu idiin timid tii aad cibaadadii dhimashadii xaalado badan oo isbeddelaad soo maraysaan qolyaa waxay aqriyeen la tarkabanna oo markaa nabiga allalaha dibay dhihinood
dabaqan aan dabaqano samooyinka markii la sii waday marka taas iska daaqinaacda xaalooyin farabadan baad yaad fuulaysan marka maxay dadku u rumayn la yihiin quraanka markii lagu aqriyana la yasjudun bu allahi allah wuxuu yiri fala aqsimu waxaan ku dhaaran bisha faqi midabka guduudan oo ilaahay qudradiisu inooga muuqanayso wal layli habeenkan ku dhaartay iyo waa wasaqa wuxuu daboolay wal qamari dayaxan ku dhaartay idarta saqa markuu kaamiloobo la tarkabunna waad fuulaysan waad maraysan dabaqan xaalad aan dabaqi bacda dabaqi xaalad kadib fama allahum marka dadku maxay leeyihiin la yuminuuna ayna u rumaynaynin allah iyo aakhira ayna u rumaynaynin waydaa quri alquraan quraanka markay lagu dul aqriyana calayhim dushooda la yusjuduna maxayna u sujuuday aayadan waa ayatu sujuuda abu hurayra sujuuday markaas alay warwaa sideeyo nabiga sujuuday baan arkay go marka dabcan day aayadu sujuuhu milli su khilaafsan yahay mooye waa 14 meelaha saa lagu sheega suratul a'raf iyo suratul ra'd iyo suratul nahl iyo suratul isra iyo suratul maryama iyo suratul hajj iyo suratul furqan iyo suratul naml iyo meelaha aayad sujuuhu ku jira suratul sajda iyo suradan iyo ta inaga dambeysay iqra iyo wa ila 14 baa isku waafaqsan yahay labada aayadooda ku jirta suratul hajj midda dambe isku ma waafaqsana Umar bin Khaddab bay rinin ka labada sujuuday sujuudayna una suurada aqrin marka midda dambe ahkaam bay sheegaysa mooyaan sajda uma eka marka sujuuda quraanka markay la aqriyo sujuudiisu in aayadu nun markay la mari sujuuda maaha culimada qaar baa waxay yidhiin qofku de sujuudan salaad ay tukanayo quraanka dartii uu sujuudayaan ila quraanka buu ka amar qaadanaya bal alladina kuwa kafaru gaalobay yukadibuna waxay beeniyeen wixii rumeyay la yiri oo qiyaamahi bay beeniyeen oo allah bay beeniyeen wallahu allan a'lamu ogyahay bima yu'una waxay qarinayaan qalbigooda ku jira allah baa og e fabashirhum ugu bishaare bi'adabin 'adab aliimin mu'limin hanusiyaba yu'una waxay xifdiyeen oo qalbiga galiyeen allah baa ka waray waxuna iyo wax wanaagsan dadku qalbiga waxay ku hayaan allah baa og bal alladina ku kafaru gaalobay yukadibuna waxay beeninayaan wixii rumeyay la yiri qiyaamadii bay beenin oo quraankii bay beenin oo rasuulkii bay beenin wallahu allana a'lamu ogyahay bima yu'una dadku waxay xifdiyeen oo qalbiga galiyeen oo ku qariyeen fabashirhum ugu bishaare bi'adabin 'adab aliimin mu'limin hanushiya illa alladina kulmuu aamanu mu'minu bi istisraha muqaddi' balayna kuwa hore ee bi'adabin aliimin mu'minintu soo galmayaan marka istisna muqaddi' balayna illa laakin الذين كوي آمنوا مؤمنوا بي وعملوا عمل فلا أصالحات عمل وناكثن لهم بحاوسون هذا أجل أجل غير ممنون غير مقدوع كلك لقول غيرك إذا مقدع يمتصل وحالي لأن دل يردوا أن نحمدها برتاني مستثنه اسمك دماء مستثن الليلة كهرة هدول للنوعي هاي لجنسي هم متصل بالليلة هدول كهرة هنا للنوع هاي مقدع بالليلة بيس هو مقدع مؤمنين تكوها رسوهز قليم هيا إلا لكنه الذين كوي آمنوا مؤمنوا بقلبك كم مؤمنوا بي وعملوا عمل فلا أصالحات عمل ونسان حبناه عمل ونأكسان كسمين لهم وحاوسون هذه أجل أجل وغير ممنون كلك لقوين غيرك ودائما الله سبحانه